qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada Wadaamagoy ee gobolka Sirara ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen isla markaasina u mahadceliyeen golaha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo meel mariyay isla markaasina ansixiyay heerka doorashooyinka ee saarka ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo loo madlan yahay inay dhacdo dabaqaayada sanadkan 2024ka waxaana si wada jira u bogaadiyeen in maanta uu dalku doorashada iyagoona u mahadceliyay cid kastoo ka shaqeysay meelmarinta xeerka doorashooyinka ugu horreeya golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha guurtida oo dhowaan iyaguna ansixiyay iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaana ay sheegeen in la madoobo isla markaasina meel lagu soo jeesto halkan waxaan ku taageeraynaa ma aragtay taageero fiican oo aanu ka muujinayna jamhuuriyadda Soomaaliland hannaankeeda doorashooyinka iyo qaabkeeda iyo nabadgelyadeedu sida imika u fadhiisatay taas oo ah inaan de waqtiyo badan ay maaratay de ku jirtay maanta se meel wanaagsan bay joogtaa meel wacan baa aanay maraysaa ugu dambeyn waxaa maaragtay si fiican oo guul ku jirto isu dhaafiyey roolkii uu ku lahaa golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu tahniyadaynayna tallaabada fiican ee ay qaadeen ee jiritaanka Soomaaliland iyo doorashooyinka iyo hannaanka maaragtay nabadgelyada Soomaalilandba ku xidhan ugu horeyna waxaa bilaabay oo arrintaas maaragtay guusheeda lahaa beelweynta habar jeclo oo si fiican runtii uga gelgelatay maalin la yaab leh maalintaasoo ay ahayd in jamhuuriyadda Soomaaliland ay maaragtay dee khilaaf siyaasadeed dhex galay arrintaa waxaa aad iyo aad guusheeda u qaatay meesha habar jeclo aad iyo aad bay ugu mahadsantay waa maalin aan la ilaawi doonin aad iyo aad baanu maaragtay u mahadinaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka meesha dhexe habar jeclo tahniyada labaadna waxaanu siinaynaa oo isaguna aqbalay oo qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi aad iyo aad isaguna ugu mahadsan yahay wuu ka qaatay go-aankaas si fiicanna wuu la qaatay hawshaana si fiican buu u meelmariyey waxa weeye dee waa tii loo baahnaa ee waxa weeye jiritaanka Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliland ba isku dhilaysay madaxweynuhu aad iyo aad isaguna taa ugu mahadsan yahay waxaa kaloo iyaduna mahad leh beesha maarata garxijisa iyaduna qaadatay go-aankii lagu fuliyey ee ay jeedisay beesha habar jeclo iyaduna si fiican bay u qaadatay waxaa kaloo iyaduna mahadnaqle beelaha Soomaaliland oo dhan oo iyaguna si wacan u qaatay go-aankaas oo midnimada iyo ilaaliyey dhammaan maca hadday ururada tahay iyo hadday dadka shacabka iyo hadday beelaha tahayba dhammaan waxaa la wada ilaaliyey isku tiirsanaanta Soomaaliland ururada siyaasadda ee soo dhiig baxay ee tanaasulay iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa waayo waxay daneeyeen jiritaanka Soomaaliland waxay ilaaliyeen midnimada Soomaaliland iyaguna way mahadsan yihiin dhammaantoodba aad iyo aad beelaha kale ee iyaguna beelaha maaragtay Soomaaliland kuwa darifka iyo kuwa dhexdaba iyaguna go-aankaas sida fiican iyaguna aan u turxaamayna iyaguna way mahadsan yihiin aad iyo aad iyo aad waxaa mahadnaq u leh oo maalinta maaragtay guusheeda aad u siile beelweynta habar jeclo oo ka kacday fadhiga maalintaas waxay ka jawaabtay shirki jigjiga ee lagu dumiyey nabadgelyadii gobolka laascaanood ee laga tahniyadeynaya dhul badan laga dhawaaqay annaguna maanta tahniyadii tanaanu leenahay tahniyad baanu leenahay Soomaaliland way isku tashatay hannaankii siyaasadda Soomaaliland meel wacan buu marayaa inta ka hadhayna waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdina waxaanu leenahay dee waxa weeye xaq baad u leedahay inaad soo tagto doorashada oo dastuurka Soomaaliland baa ku siinaya waana heli kartaa oo sida deenimo sharci ah waad heli kartaa dee waana laga heli karaa laakiin waxaan leenahay madaxweyne si nadiif oo wanaagsan u sii daabasha oo ayadana maaragtay dee iskaba raaci horeba dee waad u qaadatay go-aanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaalkaas aan u diraynaa waxaanu aad iyo aad iyo aad maaragtay u tahdiinaa dhammaan shacabka Soomaaliland oo dhan ee daneeyey danta Soomaaliland ilaaliyey haddana ilaa iyo haddana meel wanaagsan baa dhambaa hannaanka siyaasadda Soomaaliland maraya falilaahi alxamdu waxaan in yar halkan kaga faa'iidaysanaynaa iyadana iyadoo maaragtay guddoomiyaha xisbiga wadani ee musharaxa madaxweyne doctor cabdiraxmaan tiro uu nin adag oo fiican yahay haddana waxaanu halkan dhammaal u marinaynaa dee beeraha isxijiya ee haddana maaragtay waxa weeye xisbigiina aanu la leenahay la wadno annagu imika darifka Soomaaliland baan joognaa xisbigana waanu la leenahay xisbigana maaha dee xisbi reer in laga dhigo waxa weeye dee waa taasoo bahashi hanaa wacan bay marinaysaa dad badan oo dhawaaqo oo xisbiga wadani
كنا واقعنا عيسى وين ندينا نجو وحيالا كسب حي هذا لا يجدين يان ثانا وحلاه ناي تدري دم يان أنا مغلينه دي وحوى يدورش هذا الكوجالي وأنا لا ينال ترتم يا دي هلا إلى لي ندم كسياسة دا أيه وحوى تينا دورش يدنيه نبى هلا إلى ليه يان أنا مغلين هدي أنا ناي تاجر يا شحص بيجا ودني يجوعا بريجا يان أنا مغلين ده الوقت دم وين ندينه آدي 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 بان دمان سمال لانو دونيسو دويننا أرين تاسنا وحوية وارين عيد والبوتنا وحوية وعلى اسكوت الشطي سمال لانو اسكوت الشطي وكما حن ودقمة دي ودامة قوية تاريخ داي عنو نهاي هاول غدينا دي دقمة دي حس بقا وداني حال كان ماان تبحنو تاقن نينا نو قوشا سمال لانو عرطايا وحوية قوليه قورتيو وانسيحيي دورشا دي حلقة العيصو او سيوان اكسنو ندام ليه شلا في يوا قول وين وسهويتي ان يعني قرن سومااليلاند واي ان بدن با وحا كسو تاغنا خلاف با دورشوين كسو تاغنا وحي لا تاي مانتين خلاف دماضي او عيد كاستو اما شيشيها هاتو اما هونا هاتو عيد كاستو ان دمعتان اي ان يو كلا قيبينيسي مانتا قرن سومااليلاند يدك سومااليلاند وا ميد يسو يسو تشدين غوشا وين مانتا دالاتينا وحا وحا وي مهدنا قيديا مانتي دالي iyadoo wax weey dhaliil badan oo aan xaq u lahayn iyo xumaan badan loo soo jeedinayay gudoomiya guurtida oo iyadoo wax weey in ay xilligii uu muujiyay inay hawshaas dhamaato u lumeyay aad iyo aad baan u soo dhaweynaa gudoomiyaha waxaan kula soo dhaweynaa cid kasta wax weey madaxweynaha qaranka iyo xisbiyada xisbiyada kubnahay wadani oo soo dhaweeyay waxaan leenaa doorasho wacan ina bedgeliyo ayaan wax ku galeena xusbiga wadani iyo xusbiga xusbiga laaran waana xusbiga rajada shacabka haddana anagu hadan waxaan nahay gobolada bari hadaladii wax weeye cid waliba cid ba ka soo jeeday een maag farabadan baan hadii jeer maqalaa ama gudoomiyaha guursaha tama dad naga soo jeeday haato oo xusbiga dadku hadlaya een ay adigsadeen maagaas hadan nahay hawlwadeenay xusbiga yaanaka waxaan ugu keenayaa in culays bin ugu keenayaa oo iyo caqabad dadku xoolanaya wadadka madaxdeeda la maagaya hadhow sidebaan wax weeyeen aanu u doorana ama aad cod nooga doontaan marka waxaan xusbiga gudeen musharax madaxweyne iyo xusb gudoomiyaha xusbiga labada waxaan fureynaa in wax weeye xusbiga wax weeye demaga iyo wax weeye cid gaar ah taaga iyo cid ka soo ku hadlaysa haday doonto iyadoo inaka wax weeye ugu xumeeyaysaa halaynaga ilaaliyan leh xusbiguna hawshiisiiyo wax weeye dowlalihiisiiyo wax weeye siduu di nidaamka wadi lahaa ee howlaha u dadar gelin lahaa dee waan ku soo dhaweynaa inuu gobolada soo baxo dee wax weeye shaqooyinkiisa uu bilaabo cabdiraxmaan mushaale telefishinka codka bariga afrika degmada wadamago ee gobolka siraar وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قبطرة يا ذيغة دمانية سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غاب إيا ذيغة سجاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جاو كسوبر الكرتيد وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا